السلام عليكم أصحاب ون كوين ون لايك ميركو ستوجوكتان آد بان إذن سلام يا كسو دوادا حلوة علي إيا ولبا وحمانت إذن دوب الدونا برنامج كسو هبسان وقف قصيدة و لعقتا أغو جرتا كوين أكونك آن راه تريدن أكونك أغو در سنكرا أما أغو إيب سنكرا توكنز وحلي راه دو أيام مانت إذن شرح يا قف والبا أو شركة دا ون كوين كميد نقضي سلام مركان إيب سدي وحلي راه دا باكيج waxa uu leeyahay account nuucaan oo kale sida halkaan baad u jeedaan accountka qaybta cash account ayaa la yiraahdaa cash account waxa soo gala lacagaha weekly maxay ahayd networking aad ku heshay ama commission weekly commission kala yiraahdaa ee isniintii soo dhaca boqolkiiba lixdan cash account ayay kuu soo galeysaa cash account markay kuu soo gasho waxaad u dirsan kartaa upline kaada ama downline kaada isla markaana lacag caadi oo cash ah ay ku noqonaysa laakiin markay soo galeysa waa dollar een waqti kastana waa la bixi kartaa halkaan waxa ku soo galay tokens account ka waxa ku soo galay dibcaha marka aad shirkada package ka iibsatid lacagta lagu siiyo ee dibcaha ee tokens la yiraahdo isla mar ahaantaana split kala la sugo split ka waxa la yiraahdaa ee dibcaha wareega oo hadda aad sida u jeedan 99 ah marka ay 100 tagaan split ayaa dhacay een hal lacagta halka kugu jirta coin-ka double ay ku noqonaysa kadibna mining ayaad u dirsanaysaa waxayna toos u aadi doontaa one coin account-kana waa lacagta meesha loogu talagalay shirkadda oo one coin laga isticmaalo trading account-ka aad u jeedaan waa lacagta commission-ka ee isbuuclaha ama isniinta soo dhacda boqolkiiba lixdan halkaasi aadaa boqolkiiba konton halkan ayaa aadaa lacagta halkan gashay ee cash lagulama bixi karo laakiin mining ayay noqon kartaa mararka qaar automatic mining ayay gashaa kadibna coin ayay noqotaa laakiin haddii spiritku uu dhow yahay automatic mining ay ku noqono oo halka ay ku jirto sida kugu fudud oo isticmaali karto waxa weeyaan tokens aad ku iibsanaysaa marka tokenskaas spiritku la sugeysaa kadibna wuu ku dhacayaa sidee hadda u iibsanaynaa click ayaan siinayaa waxa ay la qaybsanayaa halkan marka timaadid hoos ayaad u baxaysaa wax la yiraahdo buy tokens ayaad click siinaysaa xarna inaan lacagta aan haysano trading account noogu jirto aan tokens ku iibsano halkan markaad imaatid alternative badan ayaa jira ilaa saddex alternative ama saddex nooc midda kartaa ka dooranayso midda ugu horeysa buy specific amount ma wax yaroo goona had gadanaysa oo si goona ah specific ama qaas ah buy for all money in trading account mise trading account lacagta ku jirta ayaad iibsanaysaa midda saddexaad buy for all money in trading and the cash account mise labadaba cash account iyo trading account lacagta kugu jirta waad ku iibsanaysaa okay waxaan leenahay trading account kale ayaan iibsanayaa marka aad halkaa ku dhufatid lacagta trading account kugu jirta waxay soo gelaysaa halkan oo ah current buy price ay soo gelaysaa meesha la yiraahda number of tokensna waxaa soo gelaayo inta tokens ee lacagta ay kuu goysay lambarka saddexaad waxaa soo gelayo waxa la yiraahdo transaction valumeka ah oo lacagtaas marka transactions ee marta valumeka inta raacayso oo sentinyada ah inta sent oo raacayso transaction password qof walba transaction password u gaar ayuu leeyahay halkan ayaad gelinaysaa transaction passwordka markaad geliso waxaad oranaysaa buy tokens transaction passwordka maad gelinin ayaa la igu yiray waad arkaysaan success ma ii noqonin sababtoo transaction password ayaa lagu haystaa laakiin haddii adiga kaada aad isticmaalayso uu yahay transaction passwordkan aad isticmaashay aad geliso waxaana aad ayaga automatic u galaan halkaas waxaa kuugu soo qormaysa calaamad green ah ama cagaar ah oo ku oranaysa your tokens buy successfully si sax ayaad u iibsatay kadibna waxaad tegaysaa dashboardka gadaal ayaad u noqonaysaa waxaan ku noqonaynaa trading account-ka lacagta halka aad kasoo geli lahayd ama kasoo qaadi lahayd oo ah lacagta inay kuu baxdo halkan waxaad arkaysaa eber ayay kuu noqonaysaa tokenskan halka ayay kuu soo gelayaan markaas waxaad ku guulaysatay lacagta kuu taala trading account-ka in aad u wareejisata tokenska isla markaana aad la sugtid spirit marka uu kuu dhaca hadda marka waxaan rabaa walaalayaal waxaa dhow waqtigii spiritka u dhacayo qof walba waxa uu ogaan doonaa spiritka ayaa u dhici doona lacagahan marka kugu jira trading account waxaa idin kuugu duubay clipkan yar inaad ka faa'iidaysataan oo aad mining garaysataan u dirsataan tokensan mining ma aha waa inaad tokenska u dirsataan oo aad iibsataan kadibna hadhow si automatic ayay mine marka la gaaro idin kuugu noqon doontaa ama marka la gaaro
isbiridka u dhaca tokenska waxaad u dirsan doontaan minus ayaad u dirsan doontaan sida ayaana insha allah ku guuleysan doontaan walaalayaal cashirkaas intaas ayaan ugu talagalay aad baan idin salaamayaa mar kale wixii kaloo casharana insha allah waa isla socon doonaa